ciidamada Maraykanka guud ahaan waxaa la qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 2 milyan oo askari. Ciidanka diyaarka ee shaqeeya active personnel waa 1.3 milyan. Kiidka kuwa reserve personnel waa 1,850,000 oo askari. Intooda wuxuu ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxaa sii dheer in ciidamada dibadda ku maqan ee ka howlgala dalka dibaddiisa deployed personnel ay dhan yihiin 170,000 oo askari. Ciidanka shaqeeya ee Maraykanka waa kuwa saddexaad ee dunida ugu tirada badan. Kaliya China iyo Hindiya ayaa ka horeeya tiro ahaan. Sidoo kale isugeynta ciidamadiisa waa mid ka mid ah 4 dal ee ugu ciidamada badan. Ciidamadani waa kuwa loo aqoonsan yahay maanta kuwa ugu xoogan caalamka, awood ahaan haday ahaato hub tayo leh, aqoon, dhaqaale iyo tiknoolajiyadaba. Dhaqaalaha ku baxa sanad kasta waxaa kor u dhaafayaa 700 milyan, waa 300% wax ka badan dhaqaalaha Maraykanka, taasoo ka dhigaysa Maraykanka inuu yahay dal qarashka ugu badan ku baxsha ciidamadiisa. 8 dal ee kusoo xiga qarash ahaan markii la isku geeyo asiga ka badan. Dunida oo dhan dhaqaalaha ciidamada lagu baxsho 36% Maraykan baa ku baxsha. Waa ciidan ku hubaysan 14,000 oo diyaaradaha dagaalka ah, in ka badan 6,000 oo taangi, 490 maraakiibta dagaalka ah oo ay ku jiraan 20 maraakiib oo diyaaradaha xambaara ah. Waa dal heysta kuwa ugu badan, sidoo kale nooc kasta oo diyaaradaha dagaalka ayuu heystaa. Ciidankan waa kuwa ugu tirada badan dunida. Baabuurta dagaalku waxay gaarayaan ilaa 40,000 oo gaari, gantaalada 20,000 ku dhabaad, hubka difaaca ee dhulka laga ridaa ilaa 4,000. Waa dal heysta nooc diyaaradeed ugu casirsan dunida sida F-35 iyo F-22, gantaalada difaaca ee taad markii laga yimaado hubka caadiga ah. Sidoo kale ciidankani waxay ku hubaysan yihiin madaxyada nukliyeerka oo tirahaan kor u dhaafaya 7,000 madax. Ciidamadani waxay ku sugan yihiin oo ka howlgalaan saldhigyo ku yaal in ka badan 70 dal. Tiro 170,000 askari ah ayaa ku sugan ilaa 800 oo saldhig oo dunida daafaheeda ku yaal. Sidoo kale madaxyada nukliyeerka ee Maraykanka ayaa daadsan Yurub ilaa afka xuduudda Ruushka ilaa badda Jabaan. Baaxadda dhulka ay degayaan ciidamada Maraykanku waxa uu ka weyn yahay masaafada guud ahaan Kuweyt, Qatar, Jabuuti, Bahrain iyo Singapore. Sidoo kale haddii ciidamada Maraykanku ay ahaan lahaayeen dad hal magaalo ku nool, waxay noqon lahaayeen magaalada 10-aad ee ugu weyn Maraykanka. Si la mid ah dhaqaalaha ku baxa ciidanka sanadkii, waa in ka badan dhaqaalaha guud Imaaraadka, Qatar iyo Kuweyt oo la isku geeyo, ama isku darka dhaqaalaha Masar iyo Aljeeriya. Waa dhaqaale ka badan dalka Afrika ugu dhaqaalaha weyn ee Nigeria. Dal haddii ay ahaan lahaayeen 20-aad dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan ayay ka mid ahaan lahaayeen. Waxay ka qayb galeen dagaalo aad u badan oo taariikhda ku xusan muddo laga joogo 245 sano, ama haddii aan si kale u dhaho 14 June 1775 ayaa la aasaasay. Waa ciidan taariikh ahaan ka weyn isla dalka leh ee Maraykanka, oo sanad ka hor ayaa la aasaasay Maraykanka.